halkan aan ku suganahay waa wadada dheer ee isku xirta isgoysyada dabka iyo bakaaraha. Waxaa burbur lixaad la uu ka soo gaaray roobkii ka da'ayay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in wadada uu burburku soo gaaray awgeed ee sababtay in gawaaridii iyo bajaajadii maraya wadada ay ka waacdaan, sidaana dadka ay saameyn weyn ay ugu yeelatay. Sidoo kale waxaa jirta in wadadan asalkeed hore isticmaali jireen gawaarida waaweyn, burburkaana uu ka muuqan jirin. Burburkan ayaa lala aadeynayaa in ay sabab u tahay gawaaridii weynaa ee xamuulka ahaa oo ka weecdeen wadada, taasina ay sababtay in bajaajleyda iyo caasileyda ay dhibaato fara badan ay ka soo gaarto. Sidoo kale waxaa jirta in hay-ad ka mid ah hay-adaha ay maxalliga ay la wareegtay dhismaha wadadan, balse xilligan ay ku hungowday sidii ay xaqabtir lahayd bulshada Soomaaliyeed ee wadadan isticmaaliyay. Dadka qaar ee la hadlay TV-ga bulsho ee xaruntiisa magaalada Muqdisho waxay sheegeen in wadadan burburka soo gaaray ay sabab u noqotay in guryaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaala wadadan ay soo gaartay saameyn aad u weyn. Maamulada degmooyinka Hulwadaag iyo Hodan ayaana weli ka hadlin, waxayna u muuqataa in arrintani ay tahay mid ka gaabis ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ugu baaqeen in ay la soo gaaraan gurmo degdeg ah oo wadadan ay caawiyaan. Waxaan ahay dadkan guryaha dhibaateysan dhibaato ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waa wadadan oo dhibaateysan tahay. Dowladda Soomaaliyeed meel hodan waa tagnay, Hulwadaag waa tagnay, degmooyinka waa soo marnay. Gudoomiye gobolka Banaadir u tagnay xafiiskiisa. Waxaan kusoo gabagabeeyeen gudoomiyaha xoriyaha guud ee gobolka Banaadir iyo midka howlaha guud ee gobolka Banaadir inuu wadada wax ka qabanayo. Ilaa haddana waxay noo yimaadeen maleh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu si fiican wadadan wax uga qabtaan hay-ad caalamiya oo international inaan noo keentaan oo wadada wax ka qabata, sababtu waxa weye wadadan dhibkeeda maalba waa taagan yahay. Annaga ku hadlayna magaca deegaanka degmada Hodan iyo Hulwadaag kala bara, maadaama aan joogno, roobkan dhibaatooyin badan oo loo geystay, guryihii waa ku dumeen. Qofka hadda bakaara usii lugoneysa ula socoto waxa arkaysa qofkii mirqay oo inuu kaa leexda aad moonaysa dah god buu sii galaa oo kasii baxa. Haddana marka baasha ka tarbiyaga loo soo diray jirjiraday xaqday awl biyaha si nidaam ay noo marijin, hadda guryihii waa dumiyey, dhismihiin uma dhammaystiraan, mana ka daayaan, dhibkaasaanu qabnaa. Marka qoladii loo soo xilsaara ama hay-adda ahayd ama hawshaan loo dhiibay dhaliil weyn aan ka qabnaa. Marka inay hawshaas degdeg ama maarsa ay qabato ay iska daydo ay maarsa ku beeganto ama ay macnaha si lim caadi ay u xalliso, waayo guryihii dumay muuqaalka idinku la dirgiin waa arkaysaa wax baabaay. Marka lugtii ama dhib ku qabnaa biyo iska badaa, gaari biyo aan soo raacay, waxaan taaganahay isgooska bakaara meel dhow, dabkan ka soo raacay halkaasuu ka leexday baabuurtan u duuba ha arkaan ayagu meeshii dadka caadiga ah mari lahaa. Laamiga kuleyday saad aragtaan burbur aad badan baa soo gaadhay. Markasta oo roobdaana burburku waa mid sii badanaya weyo, sii kordhay. Dowladda hoose ayuu khusaysa waa rumaynayaa. Laamigan dadku habeenkii oo kale roobka xalay ogle roobkii daaya wada arkiisii, dadku meel ay kala maraan waa la waayey, meel ay maraan baabuurtii dabkii biyihii oo guryaha qaar gelayaba nimanka xagga hore hadda horeyo raacdaan xagga bakaara loo raaco guryaha dumeyba, birihii la arkay waaweynaa baa soo daatay. Marka dowladdu inay dayil gaar ah ku eegto weeye laamigan. Baabuurta wadada isticmaasha ayaa maraya xaafadaha kala duwan ee laamigan saaran oo isku xira isgoysyada bakaaraha iyo dabka. Sidoo kale cabashooyinka faraha badan ee jira waxaa ka mid ah in korontadii maraysay laamigan ay aad u go'go'an tahay, cidaha qaarna aysan haysan koronto ku filan, taasi oo sababi karta in caruurta halkan ku dhaqan ay dhibaato ay ka soo gaarto tabeelooyinka iyo sidoo kale fiilooyinka googoosan ee wadada daadsan, taasi oo xilliyada qaar laga yaabo in ay koronto ay leeyihiin. Libaan Maxamuud Sheekh, TV-ga Bulsho, magaalada Muqdisho.